guddida joogtada ee arrimaha khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxay maanta kulan la qaadatay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo kulankaasi ay wax ka weydiinaysay halka uu marayo mashruuca biyo bilaabinta caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale arrimo la xiriira wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Markii kulankaasi ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa waxaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee arrimaha khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Maxamed Xaaji Yuusuf xildhibaan Waabeeye iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Waabeeye oo ah guddoomiyaha guddidaasi. Magaalada Hargeysa caasimadda dalka Soomaaliland waxaa ogtihiin dee in waqti hore biyagelinteeda la sameeyey oo dadka beriga deganaa ay yaraayeen laguna qiyaasay beriga ilaa 100,000 oo qof, laakiin maanta dee caasimadda Soomaaliland milyan iyo dheeraad baa lagu qiyaasaa. Halkaa dee isbeddel weyn ayaa ka soo kordhay. Marka waxaa loo baahan yahay dee inay adeeg cusub oo biyood caasimaddu ay hesho. Sidaa ka warqabteenna waxaa beryahaaba socday biyogelinta magaalada Hargeysa, sida uu noo sheegay maareeyuhu oo meel wanaagsan maraysa oo fiican. Waxaa laba mashruuc bay kala ahaayeen maareeyaha kolay faahfaahin doona. Laba meelood baa loo qaybiyey oo midna magaalada dabadeeda oo iska kaashanayeen European Union-ka iyo mashruucan Somaliland Development Fund ama SDF la yidhaaho oo ilaa beebiskii lasoo dhigayay magaalada 30 km oo maareeyuhu noo sheegay inay dhowdahay oo ay maxay tahay si wanaagsan ay marayaan ilaa dhismihii barkadda ilaa ceelashii halkaasina ay meel wanaagsan marayso. Waxaa kaloo qaybta labaadna ay tahay oo waddanka Jarmalku uu ina siiyey in magaalada biyogelinteeda ama water distribution waxa loo jiray oo iyadana la wado oo 126 km oo magaalada biyogelin laga sameynayo. Gabagabadii waxay isaguna halkaasi ka warbixiyay kulanka uu la qaatay guddida joogtada ee khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Isagoo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu yidhi: waxaan uga warranay hawsha biyaha Hargeysa oo ah sida xildhibaanku sheegay laba qaybood. Markaan ka hadlayno hawlaha cusub ee la doonayo in wax lagaga bedelo nidaamka biyaha Hargeysa, nidaamkii horena lagu bedelo biyaha magaalada la keenana lagu kordhiyo oo lagu qaybsanaa labadaas wax magaalada dibadeeda iyo magaalada gudaheeda ay naga taageereen saaxiibada Soomaaliland ka taageera dhinaca horumarka ugu horeeya midowga Yurub, sanduuqa horumarinta Soomaaliland, dowladda Jarmalka gaar ahaan bangiga horumarinta Jarmalka iyo Coca-Cola Africa Foundation. Hawlahaasoo runtii qorshahoodu muddo hore soo bilaabmay laakiin fulintoodu ay kala duwanayd. Marka laga hadlayo mashruuca biyaha Hargeysa, innaka shacab ahaan wixii noo yahay hal mashruuc, laakiin marka laga hadlayo shaqo ahaan waa hawsha ay ku jiraan hay'adaha faraha badan leh ee inaga taageera horumarka. Runtii timeline-iskooda ama waqtiyadooduna ay kala duwan yihiin. Waxaanu ku faraxsanahay maanta in hawlaha qaybo badan oo ka mid ah baaxadli noo dhamaadeen sida beebka Gedebleyla Hargeysa, ceelasha wajigoodii hore la soo ururiyay 11 ceel lagu xiray. Wixii noo dhinaana ay yihiin imika inta 6 ceel ay haray system-ka lagu soo xiro. Marka lagu soo xiro 6 ceel iyo kuwa cusub oo la qodi doono hir maal gelin doonto sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF oo iyaguna qorshahooda bilaabay. Halka mashruucyada magaalada gudaheeda oo ugu weyn mashruuca ay taageerto dowladda Jarmalku oo ahaa 4 kayd biyood oo waaweyn laga dhiso degmooyinka caasimadda 126 km oo baabana magaalada gudihiisa la dhigo. Waxaan ognahay magaalada Hargeysa biyaha aynu keenay imika kuma filaa. Waxaa kale oo ognahay nidaamka Hargeysa waraabiya imika inaanu noo suura gelinayn inaanu biyaha si wanaagsan u maabulno oo yahay nidaam yacni ku dhisan qulqul, nidaam ku dhisan maxaan idhaahaa xilliyadii kala duwanaa ee ku jirnay colaadaha laga soo kabanayay duruufo badan soo maray oo nidaam daaliya oo la dhisay 70s-kii maanta u baahan in la bedelo. Haddaba nidaamka cusub aynu hirgelin doonaa wuxuu noo suura gelin doonaa qaabkiin biyaha u maamulana inuu ka wanaagsanaado qaabkii hore. Wuxuu noo suura gelin doonaa xaafadaha magaalada marka la ilaa kaydka weyn ee sheedaha iyo kaydka Axmed Dagax dhexdooda inaanay dhibic biyo ka bixin oo marka Axmed Dagax gaadho biyaha la distribute garayo, marka Maxamuud Haybe gaadho biyaha halkaa laga qaybiyo, gacan libaax kaydkooda markii gaadho halkaa laga qaybiyo oo ay ka baxdo biyihii hore suuqan dhexe ku baabi jiray meesha talaalku beebka meel kasta uu ka talaa uu ku daloolay, laakiin imika beebka isku xidhiya kaydka sheedaha kaydka Axmed Dagax ka Maxamuud Haybe talaal ma laha. Marka yacni xitaa marka ugu yar tahay maamulkii aan maamulana khayraadkan muhiimka aynu hayna si hore uu ka wanaagsanaanaya. Haddaba hawshan oo
waqtigeeda qaadanaysaa kuna xiran kolba inaku seenu la shaqeyno waa inaku mashruucyada horumarinta ino yimaada hadii aynu la shaqeyn weyno inako shacabkiya inako hay'adihi kala doonaay qaranka ah wixii ino hirgali maayaan marka mid muhiimka ina kale inoga baahan yahay waa dadaal laakiin dadaalkaas oo ah dhameystiran waayo wakaaladdu kala atima laha hawshan waa hawl qaranku wada leeyahay shacabka reer Hargeysa waajib ka saaran bay ku hortooda maray inay fudaydiyaan Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wuu Star TV Hargeysa